madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa ka qayb galay kulan qada sharaf ahaa oo uu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya brofesor sheekh maxamed cusmaan jabaari kaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee muqdisho kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka mid a dowladda federaalka soomaaliya oo ugu horreeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya xubno ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano oo deegaan doorashadooda ay tahay maamulka koonfur galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolka banaadir ka mid ah kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maxamed cali ibraahim bandhabow kulanka oo ahaa kulan xog wareysi ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay qadada ayaa madaxweyne cabdicasiis ku bogaadiyey kaalinta mugta leh ee muuqatay ee ka qaatay arrimaha doorashooyinka oo runtii aad ogtihiin madaxweyne cabdicasiis hari iyo habeenba inuu u taagnaa sidii waddankan ay doorasho ugu dhacdo oo maantana lagu guuleystay in waddankan la aado doorasho oo kaalin muhiim u ku lahaa ayuu ugu mahadceliyey madaxweynaha. Sidoo kale waxaa looga mahadceliyey madaxweyne cabdicasiis shaqooyinka uu ku waday deegaanada koonfur galbeed oo ay aada ogtihiin in muddooyinkii la soo dhaafay deegaanada koonfur galbeed ay waxyaabo badan u hirgelay oo ugu horeyso dhisidda golaha deegaanku ay ku ammaaneen madaxweyne cabdicasiis in muddo 2 sano gudaheed ay uu ku dhiso 2 degmo oo gola deegaan oo ay wax rabshado ah ama wax buuq ah kusoo laaban oo ay dadka ay deegaanada isku faraxsan yihiin, waxayna sidoo kale ay ku ammaaneen dhisidda ciidamada u gaar ah koonfur galbeed. Sidoo kale waxay ku ammaaneen madaxweynaha shaqooyinka uu ku wado sida dhalinyarada uu deegaanada koonfur galbeed ugu siinayo jaanis shaqooyinka iyo siyaasadaba guud ahaan dhammaan kaalimaha uu dhalinyarada mar walba ka siiyo, wuuna hari habeen u taagan yahay in dhalinyarada ay kasoo muuqdaan masrax walba oo looga hadlayo wax walba ku saabsan deegaanada koonfur galbeed. Marka madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya madaxweyne cabdicasiis ayaa ugu mahadceliyey kulanka qada sharaftaas, sidoo kale wuxuu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta deegaanada koonfur galbeed kasoo jeedana kuna matela dowladda federaalk in mar walba sidaan kulamadan oo kale la badiyo uu asagana mar walba diyaar u yahay in kulamadan iyo kulamo noocan oo kale uu kasoo qayb galo. Marka mar walba oo laisku yimaadan waxaa la kala warqaadanayaa xaalada deegaanada koonfur galbeed iyo waxyaabaha ay ku sugan tahay. Marka waxaa maanta halkan laisku yimaaday is-xog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo deegaanada. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.